waxaaba marka fursadan qaaliga ah in uu ga faa'iideysto shacabiga Soomaaliyeed gobolada qaar iyo goobo badan oo ciidamada qaranku ay ka dagaalamayeen sida ay u gacan siiyeen ciidankooda dadka Soomaaliyeed ee guud ahaan ku nool gayiga Soomaaliyeed ciidamadooda qaranka inay garab istaagaan ciidamadooda qaranka inay gacan siiyaan sida deegaanada deegaano badan oo hadda argagixisada laga xoreeyaba dadka deegaanka ay u gacan siiyeen ciidanka haday noqon lahayd xuk haday noqon lahayd awood iyo wax kasta oo ay kari karaan dadka Soomaaliyeed taas ayaan horta dadka Soomaaliyeed halkan u marsiinay oo ka codsanaya waxaan kala rabaa galabta fursadan inay uga faa'iideysto runtii arrin kale oo ayadana aad iyo aad madluuc aan qusayn laakiin runtii aad iyo aad mararka qaar marka aan aragno naxan unjisa inaan ayadana aan wax yar ka iraado waxaad arkaysaa mararka qaar ama media qaybo badan oo media ka mid ah ay adeegsadaan ayadoo la leeyahay ciidamadii halkaas dad ku dhacay ciidamadii halkaas dad ku dilay ciidamadii horta ciidan laguma noqdo qofku inuu daris kasto dalkan wuxuu ka soo baxay burbur wuxuu ka soo baxay dhibaato aad u adag waxyaabaha qaar oo ay aheeday inaan dadka shakhsiyaadka ah u helin in la helo hadda way fududa tusaale ahaan dariska kale waxaa laga yaabaa meelaha ama gobolada qaar ama muxuu ahay magaalada meela ka mid ah markaad aado dareeskan oo sida dharka caadiga ah suuqa laga iibiyo kale meelaha qaar loogu iibinayo inaad aragto ama dalka si sharci darrada lagu soo geliyo ama xuduudaha laga soo geliyo ama meel kale laga soo dejiyo ama qaab uun lagu soo geliyo oo dalka ku soo galo dareeskaasuna uu gacantooda gelayo dad aan ciidan ahayn oo hay'adaha amniga aan ka tirsanayn dadkaasuna ay dad ku dhibaateeyaan meedihii iyo bulshadii marka qaybo ka mid ah waxay leeyihiin ciidamadii aan dhibaatay ciidanka qarankaana dilay ciidanka qarankaana dhacay ciidankii marka qofku waxaan rabaa dadka Soomaali inay ogaadaan dad badan oo ciidamada qaranka aan ka tirsanayn oo burcad ah oo dareeska ciidanka dareesi u eggashanaya oo isticmaalaya oo dadkii Soomaaliyeed dhibaataynaya oo dhacay oo dilaya jir in aan wax ka qabanno waa mas'uuliyadna saaran inta karaankeena ahaydna waa ku jirnaa laakiin waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed dadka noocaas inay jiraan inay ogaadaan inay wax nagala qabtaan inay nagu gacan siiyaan sida wax looga qabalaha waxaan galan rabaa dadka mar walba adeegsanaya ciidankii wax dhaa ciidankii wax dile war ogaada waxa wax dhibaateynaya boqolkiiba 80 ma ahan ciidan kaliya tusaale hadda ku la leeyahay ciyaal weero waan kuwa soo kala tuuta soo gashta kaasoo kala tuuta soo gashta qorina helay ayaa bulshadii Soomaaliyeed dhibaateynaya sharafkii iyo qiimkii ciidanku lahay ayuu marka muxuu ahay iyo ku ciyaaraya ciidanku marka runtii way ku jiri karaan malihi boqolkiiba boqol waa nadiif malihi way ku jiri karaan dad akhlaaqiyad ku ruuxun yihiin dad aan wanaagsanayn dad anshixii asgarinimada uu lahaa laga rabay aan gaarin oo weli laga yaabo in damiirtiisu siinayso inuu dareeskii u qaatay oo ayaga inuu ku difaaco ay ahayday inuu ku dhibaateynay ay dhici karto way jiri karaan laakiin waxaan rabaa inay jiraan dad badan oo kale oo burcada oo hubaysan oo dadka dhibaateynay inay jiraan wax in laga qabtana aad iyo aad ay muhiim u tahay hay'adaha amniga dabcan ay ku hawlan yihiin ama anaga ha noqoto ama hay'adaha kale ha noqoto dadka Soomaaliyeedna waxaan rabnaa magaca ciidanka in la ilaaliyo gaar ahaan meediyuhu inuu ilaaliyo magaca ciidanka ciidanku uma adeegayaan qof gaar dan gaarna kama shaqeynayaan waxaad ogtihiin dhibaatooyinka ugu badan dadka la kulmaayo waa iyaga